dawladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyay sawirkii ka dhacay masjid ku yaala waqooyiga magaalada Sinaa ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyay qaraxii ka dhacay dalka Masar, gaar ahaan Masjid Rooda ee ku yaala waqooyiga magaalada Sinaa ee dalkaasi Masar, kaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 235 ruux ayna ku dhaawacmeen ilaa iyo 109 qof, kuwaasi oo dhammaantood ah dad shacab oo waxba galabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in xanuunka ay la qeybsanayaan dowladda Masar iyo ehladii dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay. Waxa uuna dadka dhintay Allaah uga baryay in jinni firdowso oo ugu bishaareeyay kuwa dhaawacana ay si degdeg ah u bogsoodaan. Anigoo ku hadlaya magaciiga iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan xanuunka la qeybsanaynaa dowladda Masar iyo shacabkeeda. Xanuunka iyo murugada ka dhalatay dadkii sida arxandarada ah loogu xasuuqay Masjid Rooda ee dalka Masar ku yaala, waxaana garab taaganahay dowladda Masar, waxaana ku garab siinayaa sidii argagixisada qaybo ka mid ah adduunka dhibaatada ka wada anagu adkaan lahayn. Qaraxa ka dhacay masjid Rooda ee